wararka dheeriga ee xafiiska telefishinka Africa Cable TV ku soo dhacayna waxaa ka mid ah xaflad lagu soo dhaweeyay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Cali Qeyre ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho caasimadda dalka Soomaaliya munaasabadaasi lagu soo dhaweeyay ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa waxaa ka qayb galay xildhibaano ka socday labada gole ee dowladda federaalka Soomaaliya wax garad siyaasiin iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Taabid Cabdi iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ugu horeen waxaa munaasabadaasi ka hadlay qaar ka mid ah wax garad siyaasiin iyo habeenkii ka soo qayb galay munaasabadda lagu soo dhaweeyay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Cali Qeyre iyo waxqabadka uu la yimid. Waxaan isku raacsanahay taageero inaan maanta ka hadalno wax kale aan xagga iyo xagga midna u qaadan. Waa taageernay, war ma taageernay dowladda? War ma taageerno alla baydu koobyahay? Ra'iisul wasaare, adiga iyo xukuumaddaada garabkaan inaan taaganahay xaflad 11 xaflado lagu taageeraya maanta ii ah 11 maanta ii ah intaasna codkaasaan wata anigu intay la midna codkaasay wadatay. Ra'iisul wasaare Xasan Cali Qeyre, waxaan rabaa iyo xukuumaddiisaba soo dhaweynta lagu celceliyey waxaa aad iyo aad loo soo dhaweeyey markii la doortay. Midaanu xafladdaanu waxay maaragtay qiimaheedu yahay oy tilmaanteeda leedahay markaati furkii sidii loo abeecay markaati furkeedii waay saas inuu loogu soo dhaweeyey loogu talagalay dowladda federaalka ah ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo kulli dhammaantood waxaa looga baahanyahay laga codsanayaa inay maaragta ummadda ay xilka u hayaan u qabtaan. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa u mahadceliyey dhammaan shacabkii ka soo qayb galay munaasabaddaasi weliba shacabkii soo qabanqaabiyey waxa uuna sheegay in xukuumaddiisu ay la imaan doonto waxqabad isla markaana loo baahan yahay in lala xisaabtamo mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladda federaalka Soomaaliya ee ugu hoggaaminaya madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo waxa uuna sheegay in uu diyaar u yahay in lala xisaabtamo isaga iyo xukuumaddiisa waxa uuna shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay in ay iyaga iskaashadaan isla markaana ay waxba ka sugin caalamka. Dowladdu marka adduunyada lama xisaabtami karto haddaanay shacabkeeda haysan, haddii dowladda farqaha looga dhagan yahay dunida lama xisaabtami karto, waayo farqaha kuwa ugu dhaganay la hadlaysaa. Haddaad rabtaan marka adduunyada inaan la xisaabtanno waa inaa ogaataan saldhiggii iyo xasaanadii adduunyada lagula xisaabtami lahay waay waa idinku inaad dowladdiina taageertaan. Dowlad shacabkeedii aanu taageerin miyay adduunyada taageeri kartaa? Halkaa dunida banaankeeda ka raadinaa. Waxaa kaloo idin sheegayaa mar walba waxaan idhaahdaa adduunyadu nama kaalmayso. Doodaydu anaga waxa ay tahay waa inaan annagu iskaalmaynaa marka hore. Doodaydu waxay tahay annagu haddaan dadaalna ayay dunida noo imaanaysaa. Doodaydu waxay tahay haddaan annagu ixtiraamnay adduunyada noo ixtiraamaysaa. Doodaydu waxay tahay wiilasha shabaabka oo nala dagaalamaya adduunyadu ma garanayaan, annagaa garanay. Annagu waa inaan ka shaqaynaa marka nabadgelyada caynkaas. Xamda Uukar Xasan, Africa Cable TV, Johar.